waxaa laga yaabaa jirdilka iyo dhibaateynta ninkan lagu haayo inaad ka naxaysidba waxa ka socda dhiig ciidamo ka tirsan dowladda ayaa qabtay mar kale waxaad isweydiinaysaa maskaxdiisa miyaa maqneed daraagiis muu isticmaalay mise wuxuu aaminsanaa fikirada qaybo ka tirsan xag jiriinta oo kale waa wiil dhallinyaro ah wuxuu qalay hooyadiis si lamida wuxuu qalay walaashiis dabadeedna wuxuu isku day inuu baxsado waa la qabtay waa la jirdilay waa la xirxiray biyaa lagu bilbilay dharkaa laga siibay dabadeedna waa la xiray xabsiga ayaa la dhigay waad isweydiinaya marka sheekada halkee ka dhacday maxayna u dhacday waana maxay sababta ka dambeyso in wiilkan dhallinyarada ah hooyadiina uu qalo walaashiisna uu qalo kadibna uu isku day inuu baxsado intaanu gudaha usii gelin fariintan waxay noqonaysaa qayb ka tirsan wacyigelin dadkeena qaarkoodna aad ku ogaanaysid ba inay jiraan kuwa xanuunada maskaxda qabawaxaa rabaa marka intaanu gudaha usii gelin oo aan muuqaalkan daawicin oo aan inta badan gudaha usii gelin sheekadan qabo la wadaag saaxiibadaada ka qayb qaado wacyigelintan si loo yareeyo dadka iskaga dhex jiro ee haddana maskaxdooda iyo dhimirkaba la haddana iyagu oo labisan oo caafimaad qaba loo maleeyo inay nabad qabaan oo ay caafimaad qabaan oo bulshada ay ka nabadgeli karto bal ka waran ninka hooyadiis bireeyey walaashiisna sidoo kale ku daray yuu dhaafi lahaa marka waa may sheekadan waxay ka dhacday shalaambood oo ka tirsan shabeellada hoose waa meel ka tirsan shabeellada hoose oo inta badan lagu yaqaano dhul beeraaley ah xoolaaley dhul qadiimi ah dhul dadkiisa ay yihiin dad nabada jecel laakiin waayahan dambmararka qaar uu ka dhaco dagaalo iyo waxyaaba la mid ah ciidamada dowladda iyo dowladda soomaaliya ayaa gacanta ku hayay shalaambood laakiin falkan dadku wuu aad gagixi geliyey wuu naxdin geliyey dadku caawa shalaambood hal qof oo ka seexanaya ma jiro waxay la yaaban yihiin dhacdada ka dhacday caawa oo aan ahayn dhacdada weligeed ka dhacday hadda nin dhallinyaro ah ayaa bireeyey hooyadiis iyo walaashiis waa mid ka mid a sheekooyinka ugu naxdinta badan oo laga maqlo gobol ka tirsan soomaaliya waa la qabtay waa kanaa ninkan waa la jirdilay waa la xirxiray xabsiga ayaa la dhigay waxaa la weydiinaa marka waa maxay sababta kuugu kaliftay balaayo qaba ayaaba tahee waa maxay sababta kuugu kaliftay inaa hooyada iyo walaashaa nafsadoodaba aada mootisid sababna u noqotid inaa adigu biraysid qashid nafta mootisid hooyadii ku dhashay 9 bilood kusoo wadeey ma laga yaabaa ninkan inuu xanuun maskaxda qabo waa maxay marka sababta keliya hooyada waxaa la sheegay in gabadhu iyo wiilka iskhilaafeen dooda iyo khilaafka ka dhasha hooyada dhex gashay murankii oo dheeraaday daraaddeedna wiilkan uu go'aansadayba inuu qalo hooyadii iyo walaashii waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu naxdinta badan ka duceysa dhacdo noocan oo kale ah shakhsiyadaada iyo qof ka mid a ehelkaadaba inay ku dhacda amaba adiga sabab a u noqotid geerida hooyada walaasha owlaadaada iyo qof ka midaba qof ka mid a familkaada la wadaag saaxiibadaada kale mahadsanideen.